xoga ka tirsan xarakada al-shabaab ayaa lagu soo waramayaa inay weerar madaafiic ku bilowday ku qaadeen saldhiga ciidamada dawladda iyo kuwa hawlgalka midowga afrika ATMIS loo yaqaano ay ku leeyihiin degmada waajid ee gobolka bokool mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada waajid ayaa sheegay in saldhiga la weeraray ay degan yihiin ciidamada xoogga dalka gaar ahaan ururka 206aad isla markaana halkaas uu ka dhacay dagaal la isku adeegsay hubka noocyadiisa kala gedisan ciidanka ururka 206aad gootadiisa 9aad ee qaybta 6aad iyo kuwa ATMIS ayaa madaafiic kala duwan u adeegsaday xubnihii soo weeraray waxaana saraakiisha ciidamadu ay sheegeen in madaafiicdaasi dhimashay dhaawac uu ka dhashay isla markaana ay ku dhinteen khasaarana ka soo gaaray labada dhinac wararkii ugu dambeeyay laga soo gaaray degmada waajid ee gobolka bokool ayaa sheegay in xaaladda maanta ay tahay mid degan hase yeeshee ciidamada dawladdu ay dowladka degmadaasi ka wadaan hawlgallo kala duwan oo ka dhana kooxaha xagjirka ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.